halkan waxaan joognaa ubax baan joognaa oo dad badan oo maaragtay ka yimiday yemanta oo ka soo baxsaday dhibaatooyinka waddanka yemanta ka dhacaysa baan halkan yeman ubax ugu imanay. Waxaan aragnay in dadkan ay si fiican loo soo dhoweeyey xukuumaddu iyo astaanta ka shaqeysa soo dhoweysta maaragtay dadka refugeega inay maaragtay hawl badan ay galeen oo say usoo dhoweeyaan dadkaas dhibaataysan ay usoo dhoweeyaan. Waxaan aragnay in dadku ay maaragtay si nabada ay u degan yihiin magaalada Ubax, aynan maaragtay rajaynayeen in waxay ka baqeen oo dhanna laga dhabay, dadkaasoo maaragtay si taabo fiican ku nool oo leh mahad badan u celinaya shacabka Jabuuti. Annagoo matalna shacabka Jabuutina waxaan leenahay, waxaan u celinaynaa mahad wanaagsan baan u celinaynaa xukuumadda Jabuuti. Waxaad ogaatiina dadkan inay maaragtay yihiin dad walaalaheena oo dhibaataysan oo in loo sameeyo ah wixii maaragtay karaankeena. Waxaa kaloo jirta iyakuna hay-adaha hay-adaha dawliga ahayne ka shaqeeya samafalkana iyakuna inay maaragtay ku taageereen magaalada waddanka Jabuuti iyo magaalada Ubax inay la soo dhoweeyeen, inkastoo ay ku yar tahay muxuu ahaa taayada ay Ubax leedahay. Waxaana ka codsanaynaa hay-adahaas in maaragtay ay si xoog leh ay u soo garab galaan magaalada Ubax iyo waddanka Jabuuti. Waad mahadsantihiin.